aqoonis wadaar sigaan oo socday muddo 3 isha ayaa daarnaa wada tashiga dadweynaha ee ku saabsan siyaasada cafiska ciidamada amaanka ee kor u qaadista jawiga ilaalinta caruurta ee saameen iska horimaadeed hubaysan aqoonis wadaar siga oo iska kaashadeen wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo hay'adda UNICEF ayaa lagu soo gabagabeeyay magaalada Muqdisho waxaana ka faa'iideystay xubna ka socday hay'adaha amaanka dawladda iyo kuwa dawlad goboleedyada waxaana lagu baray muddadii uu socday casharro ku saabsan tacadiyada loo geysto caruurta iyo sida loo hortagi karo ugu horreyn agaasimaha arrimaha bulshada wasaaradda amniga Idriis Maxamed Axmed ayaa faahfaahiyay ujeedka loo qabtay aqoonis wadaar siga waxaa maanta soo gabagabeynaynaa training-keeni ama workshop-ki noo socday 3 bari ee la soo dhaafay kaas oo ku saabsanaay xeerkan nidaamiyaha cafiska qodobadiisa xiriirka la leh caruurta ay saameyso colaadaha hubaysan aad iyo aad ugu mahadsantihiin training-kan sida uga soo qayb gasheen waxaana loogu talagalay barnaamijkan in la siiyo dhammaan dadka ka shaqeeya amniga qaasatan ciidamada booliska oo runtii laf dhabar u ah ee amniga dalka waxaan loogu talagalay waxa waa inay wacyigooda kor u kaco oo ay ka hortagaan hadii ay arkaan tacadiyada ka dhanka ah ee caruurta kulankan waxa ka soo qayb galay wasaaradda amniga oo qaban qaabisay iyo wasaaradaha amniga ee maamul goboleedyada Hirshabeelle Galmudug iyo Southwest ciidanka booliska Soomaaliyeed qaasatan waaxda ka hortaga tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo caruurta qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha aqoonis wadaarsiga ayaa wasaaradda amniga iyo hay'adda UNICEF uga mahadceliyay kor u qaadista aqoonta ay u leeyihiin ka hortagga tacadiyada caruurta. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa wasaaradda amniga gudaha oo suurtagelisay inaan tababarkan qiimaha leh aan meeshaan ku qaadano. Waxaa kaloo halkan uga mahadcelinayaa hay'adda UNICEF oo iyadana naga caawisay inaan barnaamijkan u qabsoomo. Run ahaantii meeshaan waxaan ka baranay saameynta ay ku leedahay colaadaha hubaysan caruurta la askareeyo caruurta horta waa mar walbaba inay la badbaadiya waa muhiim muxuu hayto 6 gudaha ugu fiican meesha intaa ka baranay annagana markii la yiraahdo policemanka waa inoo muhiim inaan waxyaabaha soo dhan aan barano sababtoo ah markii aan joogno goobaheena shaqada aadayno anfacayaan waxaan halkan ugu mahadcelinayaa wasaaradda amniga gudaha oo maaragtay halkan ugu qabatay tababar ku saabsan maaragtay cafinta caruuraha ay saameeyeen colaadaha hubaysan runaantii tababarka intii uu socday muddada 3 maalmood waxaan ka faa'iidnay wax aad u fara badan kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cali Xuseen oo soo xiray aqoonis wadaarsiga ayaa ka qaybgalayaasha kula dardaarmay inay bulshada ugu shaqeeyaan wixii la baray training-kan iyo training-nida la midka ah iyo kuwa soo socda iyo kuwa hore loo qabtaba dhammaantood waa ahmiyad gooni ah ay u leeyihiin dowladda Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan heer federaal iyo heer maxaa la yiraahdaa state intaba waxaan rajaynayaa aqoonta isdhaafsateen cilmiga iyo garaadka meesha idin kaga kordhay in shaqadiinu uu wax badan ku kordhin doono sidoo kale adeega aa bixisaan ay ka muuqan doonto waxaan kaloo rajaynayaa in aqoonta iyo cilmiga meeshan ka faa'iideysateen inaa kula noqotaan goobaha shaqada oo practically loo arko wixii maxaa la yiraahdaa aad soo barateen sida ula falgalaysaan wasaaradda amniga gudaha ayaa kordhisay aqoondiska ay siiso horodeenada hay'adaha amaanka si loo adkeeyo ilaalinta iyo badqabka bulshada sida Cumar Sheekh Ismaaciil warbaahinta qaranka Muqdisho